gudoomiyaha golaha deegaanka aanu duqa degmada Laascaano ayaa maanta biyo dhaamiskii ka bilaabay gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, kaasoo la gaarsiinayay dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadaha iyo waaxyaha kala duwan ee gudaha magaalada Laascaano. Waxaa halkaasii ka hadlay duqa degmada Laascaano Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo ku booriyay gudoomiyaasha waaxyaha kala duwan ee magaalada Laascaano inay si daacadnimo ay ku jirto ay u gaarsiiyaan dadkii loogu talagalay. Waxaanu ku wareejinaynaa 10 booyadood oo ah mucaawimadii biyo dhaanka oo ay nagu soo wareejiyeen guddiga abaaraha ee gobolka Sool oo chairman u yahay gudoomiyaha gobolka Sool. Marka maanta waxaanu ka degmahaan ku wareejinaynaa guddiyadii degmooyinka xaafadaha magaalada Laascaano 10 booyadood oo ah biyo macaan. Waxaan kula dardaarmayaa guddiyada degmooyinka ee 5 ah inay xaayeen degmadiiba ay leedahay 10 booyadood. Guddi kasta oo 10 booyadood loo dhiibo oo saaka la wareegaya, waxaan farayaa sida ugu daacadda badan ee ugu islaamnimada badan inay u qaybiyaan una eegaan qofba qofku ka jilicsan yahay, waayo waynu iswada garanaynaa reerka maanta foostada biyaha macaan shuban karaya iyo reerkaan shuban karayn. Wax walba in eex iyo qaraabakii laga dayo wax macnaa ay leedahay ma jirto. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaano mudane Cabdirasaaq Xasan Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay iyo weliba gudoomiyaha xaafadda shacabka Maryan Maxamed Maxamuud. Inaanu 5 degmo ee magaalada Laascaano ku kala wareejino biyo dhaanka 10 booyadooda, dardaaranka iyo hadalka ugu cudaysay maayirka yidhi, waxaan ku darayaa in laysu naxariisto hoos lasu eego waxa yar aynu helana sidii loo kala baahi badan yahay laysu gaarsiiyo. Guddidana dardaarankaasina aada ugu dhegna gulaadaan baan xoojinayaa. Magaaladu dadku waa deris, deriskuna inuu hoos usu eego suna xariisto uu ka warhayo guriga ku xiga si loogu noolyahay xaaladdiisa, inaynu isu naxariisanno waa arrin waajiba weeye xilligan lagu jiro. Ilaahay subxaana watacaala baa inoo naxariisanaya marka inagu isu naxariisanno. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu abaarta inaga saaro, inagana soo gaadho, in ducada iyo alla kabaqa iyo in alla subxaana watacaala xaggiis loo noqdana in la badiyo. Waxaan ku hadlayaa afka guddida anoo ku hadlayo Maryama Maxamed Maxamuud, waxaan ahay anigu gudoomiyaha shacabka. Haddaan ahay gudoomiyaha shacabka, waxaan ballan qaadayaa sidii la iigu dhiibay ee maayarku u sheegay ee mas-uuliyadda lahayd inaan uga soo baxo oo cadaalad ah oo aanan cidna eexiyo. Maxaan sheegayay nin jeclay si aanan u gelin haddii alla ka dhigo. Gudoomiyeyaasha kalena waxaan ku biirinayaa sidaydoo kale inay u mas-uul qaadaan. Waa Barkad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland, Laascaano.